boliiska magaalada nairobi ayaa sameeyey koox gaar ah oo u tababaran si ay ugu hortagaan dambiyada sii kordhaya ee xafadda islii kadib markii waaxda ka hor tagta dambiyada ay shir ku yeesheen xarunta dc aida koob i tobankii november

qolalka ugu badan ayaa xaafadda ka dhacay waxaana lagu fuliyay turey waxaana jira warbixino maalinlaa oo ku saabsan dadka degaanka oo lagu weeraro ama loo gaysto baad

ايا لشاق <سؤال> ان دون بوليسكا سلو حقيقيو امنيغا حافدا ايضا دي رد لسارة يوفل الكارب شده ايو بوليسكا باقي ان اي لشاق ايان تقدم